xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada laasxaanood ee xarunta gobolka sool oo markii labaad cirkasku shareertay iyo sirdoonka waddanka ithoobiya iyo isimada dhaqanka a c c khaatuma oo ku shiray magaalada garowe ee xarunta maamulka puntland sidoo kale maalin ka hor ayay ahayd markii saraakiil ka tirsan sirdoonka waddanka ethoobiya ay la kulmeen muuse biixi cabdi kuwaasi oo muuse biixi ku wareejiyey dhambaal aan farxad gelin oo ay ka wadeen abiye axmed ethoobiya ayaana muuse biixi ku amartay in ciidamada kala baxo duleedka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool magaalada laascaanood ayaana waxaa soo gaaraya gurmad xooggan oo ka kala imaanaya dhinacyo kala duwan maamulka somalilan oo ciidamo ay ka joogeen xerada gooja cadeeh ayaana bilaabay in ay ka guuraan ama ka daadgureeyaan hubkii waaweynaa ee lagu garaacayay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxaana arrintan lagu sheegay in gebiyahaanba ay tahay istaraatiijiyo dagaal oo muuse biixi iyo weliba maamulkiisu ay ka diyaarinayaan duleedka magaalada waxaan ognahay magaalada laascaanood in gurmad xoogan uu soo gaaday afartii beri ee ugu dambeysay isla markaana ay adkaatay sii joogitaanka ciidamada maamulka somalila ee xerada goojacadedadgurayntahubkawaeynecdamaamaamulkamlilaka yaalay xerada goojacade ayaa la sheegay in ay imaatay kadib markii ay gurmad xoogan iyo weliba ciidamo aad u fira badan ay soo gaadheen gudaha magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool kuwaasi oo la sheegay in ay weerar ku qaadi doonaan xerada goojacade dhammaanba hubkii yaalay xeradaasi waxaa loo daadguraya dhankaetuulaa

eg ku yeeshay magaalada garowe ee xarunta maamulka puntland halkaasi oo shirkaasi looga hadlayo sidii gebiahaamba lagu qaboojin lahaa xaalada cakireen ee halkaasi ka taha misne etoobiya ay mowqifkeeda ugu cadaysa garaadadiyo isimada in ay beri ka tahay dagaalka iyo dulaanka ciidamada maamulka somlila ay kusoo qaadeen magaaladano maamulka somalilan oo dhowr mar codsi u dirsadaytbia ayaa gebiahaambatoobia iska indhatirtay waxayna arintaas ku sheegdadkii ay xukmysa somlil sidoo kalena aysan uga baaan wax dowra oo eoobiaarintaasi ay ku yeelato malilan ayaa ku eedeynaysay dadka deegaanka iyo weliba xubnaha dagaalka kula jira ee ku dagaalamaya ama ciidamadooda kula dagaalamaya magaalada laascanood inay yihiin argagixiso iyo waliba ciidanka maamulka puntland arintaasi etoobiya waxay sheegtay in gebihaamba aysan jirin wax argagixisa oo ka dagaalamaysa magaalada laascanood taasina waxay e dhabarjab ku noqotay maamulka somaalilan oo rabay inay taageer ka helaan itoobiya sidoo kaletana ay ciidamo iyo wliba hub usoo diraan sidii ay gebiahaanba waxugaqaban lan dagaalka halkaasi ka socdo ciidamada maamulka ma somalilan oo jab xoogan iyo weliba tacdiya kala kulmay ee dadka deegaanka marka loo ego xasuuqa ay halkaasi ka wadeen ama jabka ku dhacay ama wixi ay damacsanayeenba ciidamada maamulka somalilan waxay suurtogelisay in etoobiana ay haaa si tooso la safato garaadada iyo wlibaiimadaiyoddgee cdamdamaamulkamlila ay duulaaka cad uadein hir degdega ay tia iyowliba dadkadeganu ay ku yeeshaan magaalada garawe ee xarunta maamulka ee madaxweyne ku-xigeenka maamulka ee puntland een axmed karaash oo isagu beel ahaan ka soo jeego beelaha dega gobolada acc waxaana la sheegay in axmed karash iyo weliba sirdoonka wadanka etoobia slaaf garteen sidii dadkani loo samata bixin lahaa sidoo kaletana waxay uga qaban lahayd dowlada etoobia maadaama dowladii somal dowrkii ay kulahayd dagaalkaasi ay gebi ahaanba gabtayayaaaegdmaomalila waaatoobiaay sheegta dowr laaadawlibmaamulka somalila cadadis oga badumatbi ayaa dhowaan sirdoonusoo dirtamaraakiil irdoon usoo dirtay magaaladahargeysa kuwasi kulalaqaatay dhamaanba xubnaa mucaaradk iyo uwa muaafidkee somalila muuse biix cabdi ayaana ioobiaa cadaadis ku saaraysa sidii gebi ahaanbao hubka waaweyn uga daadgurayn lahaa duleedka magaalada lasanood arinta shalayto n ciidamada maamulka ee somaalilan ay hubka ogala baxeen xerada goojcade ayaana lagu sheegay straatiijiya dagaalwaanadaa amarkii dhowaan ka amar soo baxay maamulka abi amed abiy axmed ayaan gebi ahaanba raali ka ahayn waxa uuqaaday ama talabada uu qaaday muuse biixi cabdi taasi oo iyadana dhabarjab ku noqon doonto taageeradii ethoobiya ay ku bixinaysay maamulka somaalilan somalil waxay taageero lixaad leh dhanka militri tababarada iyo weliba hubka ay ka heeshaa ethobia waxaana ay u muuqata haatan in gebi ahaanba taageeradaasi ay waayeyso haddii muuse biixi gebiahaanba uusan aqbalin codsiga iyoweliba amarka أبي أحمد إمام سومالي لأن أيانا إنت بدن لووية إنو يهي ما مولضا إدولد دولد ديغان waxayna arintaasi u muuqataa in, in tallaabadii iyo amarkii dhowaan uu bixiyey abi axmed uu gebi ahaanba aqbalay muuse biixi cabdi shalayto ayaana gebi ahaanba hubkii waaweynaa ee yaallay duleedka magaalada laascanood loo daadgureeyey dhanka tuulada samakaab oo u jirto magaalada laascaanood wax ka yar aaran kilomitir taasina waxay kutusaysaa in, in abi axmed gebi si ahaanba am codsigiisii ahaa ama amarkiisii u bixiyey ee maamulka somalilan u ku amray inay hubka halkaasi ka qaadaan in ay gebi ahaanba suurta gashay anka kale dadka deeyaanka ayaa iyaguna sheegaya in kadib markii somalilan ay dareentay cudud militeri oo soo gashay magaalada laascanood iyo hubkii ugu badnaa taasina ay suurto gelin karto in hubka somalilan iyoallo go xerada goojacada laga furan karo ay gebi ahaanba suurto gashay in, in somalilan ay halkaasi hubka ka daadgurayaan sidoo kaleetana ay in, da wadayal, in, kusabsan, Sirdonka, Waddenka, Ithubia, arintan, u daadgurayaan deegaano kaleeto oo aad uga fog waxayna u muuqataa xerada goojacade in gebi ahaanba ay bannayn doonaan ciidamada maamulka somalilan si kastaba daawadayaal wararka ku saabsan sirdoonka wadanka ethoobiya iyo arintan uu soo farageliyey waxay iyada laftirkeeda sii kicin kartaa dagaalka iyo weliba xiisadaha halkaasi ka taagan ethoobiya waxay ku jirtaa wadamada deriska ee inta badan nti sane ugu dambeysay dowlada soomaaliya garab weyn ka siiyey dhanka dhisida ciidamada iyo weliba sidoo kaleeto wax kaqabashada amnidarada ka jirto guud ahaanba dalka soomaaliya waxayna nt saneugu dambes etoobia gebi ahaanba ka joojisay fargelintii qaawaneyd ee somalia ay ku haysa adanqotomida maamul goboleedd laakin tnyint isbedelku dalka kadhacay gabiahaanba etoobia waxay dib ula soo laabatay

ay sheegeen in ay iyagu gebiahaanba aysan wax dagaala qaadi doonin sidoo kalena ay dhaqan gelin doonaan xabad joojintii ay maalmo kahor ku dhawaaqeen ama uga dhawaaqeen gudaha magaalada hargeysa sidoo kalena ay sheegeen inaysan wax dagaala oo dambe aysan ku qaadin dadka shacabka kadib cadaas xoogan oo maamulka somalilan ay saareen beesha caalamka iyo wadamada deriska haddana waxaad moodaa dagaalka ee ka taagan mogaalada lasoconood inuusan ahayn xataa mid ku ekaan doono deegaanada dariska ama sidoo kaleeto xuduudda dheer ee markaasi khaatuma stade iyo weliba maamulka somalilan haddii maoso biixi iyo weliba maamulkiisa aysan joojinin hadallada dilqaafka iyo weliba sidoo kaleeto ee farafaraynta e -marka si, ay markaasi ama fargelinta qawan ay ku hayaan maamulka khatuma stade dadka deegaanka waxay qabaan in dagaalka xataana layskaga hadi doonin magaalada oog iyo weliba caynaba waxay sheegeen in taxasuuqii ka dhacay magaalada laascanood mid la mida uu ka dhacayo magaalada hargeysa inaysan dagaalka joojinaynin waana midda keentay in ciidamada maamulka somalilan ay hoobkii waaweynaa halkaasi ka daadgureeyaan maadaama ay arkeen dadka deegaanka inay yihiin kuwo siriyaasa ama kuwo soo jeedo oo marnaba aan u diyaarsanayn inay dib ula midoobaan maamulka somalilan

ay maamulka somalilanna gebiyahaanba uusan ka quusan doonin sidii uu dib gacanta ugu dhigilahaa gobolada acc ama waxaaba dhici doontaba in garaadada iyo isimada iyo saraakiisha ciidamada ee markaasi ka dagaalamaya gudaha magaalada laasxanood in ay ku kala jamaan labada dhinac laakiin garaadada iyo isimada iyo weliba shirka markaasi halkaa ka socda magaalada garowe waxa uu daliil cad u yahay إنسا إن سئنا إنسان مرنا بصور تقل هين إن خاتم استد سدح ذا جبل وصل سناج عين أما إس إيه سي, سي خاتم إن إيه إنسان دب ولم يذوبين المعمول جبل يتكلم أمر كسي هوسي ماذا دوني دفتر هلك سومالي أما كمضح بنام طب ذلوا حياة بك سكرنا غيابا دم بورك هنا يعني كل سوق من دونات نع كلنا ايه سردون كودن كجبوت رفت القضاء وحي خلخل وين وأمني إيه وليب إسقدر إيه نما أي gudaha magaalada hargeysa iyagoo dhanka kalena muuse biixii ku cadaadinayay sidii uu dagaalka uu kusii wadi lahaa hobkii ugu badnaa ayaa shalay ilaa iyo darraad soo gaadhay magaalada hargeysa hobkan waxaa loogu talagalay sidii gebyahaanba loogu xasuuqi lahaa shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada laascanode xarunta gobolka sool dhinaca kale furin dagaal ayaa iyadana ka furintay magaalada buhoodle oo markaasi ah xarunta gobolka cayna cayn او كاسي ايادنا قيب كا دقال كا جرو عيدة مدى ما ملكة سومال هال كاسي بحاة تغيين سراكيل اد اترى بدن عيدة مفر بدن او مركزي سومالي لان يولي وليبه دلق جبوتي سكو جرو وحينا ايادنا قولة دقال لما يان عيدة مدى دادك ديگان كا ايو وليبه شعب كا او مركزي قدود سمحانو غيين اني بحرومي هي ama xarumihii dowladeed ee maamulka somaalilan ay ku shaqaynayeen ee magaalada buuhoodleh gebi ahaanba dabla qabadsiyey sidoo kalena shacabku ay biliqaysteen wixii halkaas yaal sikastaa waamoodaa in dagaalku uu sii ballaainayo deegaano horl u ka firayo maamulka somalilan waxay sheegaaan in dagaalkaasi iy waliba duulaankaasi ay haatan horkacayaan saraakiil iyo weliba xubno ka tirsan maamulka puntland oo ayagu aan la garanaynin ujeedka ay ka leeyihiin khaatuma sted si kastaba daawdeal waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa iyadoo weliba aanu eegeyno